waxaan fariin u diray dhamaan dhalinyarada reer Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa inay meheradana la soo dhaweeyaan inay ka soo qayb galaan in adeeg hufan ka heli doonaan iyo soo dhaweey. Waxaan garanayaa anigoo aan waxaan ku dhahay qosolka igu yariyo sida hablaha marka qaar saay dhacda inuu doktorku ii shaqeeyay oo aan la kulmay. Ilkahana waa tidee dad wada ilka madmadooba meelahaas uun soo qayalayn baynu arki jirnay. Wax yaryar bay u baahan yihiin ilkuhu. Adeegga ilkuhu wuxuu ka mid yahay adeegyada caafimaadka ee advancedka ama horumarsan. Bishii waxaan soo dhaweeyay Ramadaan waxaan sameynaa diskoob, waxaan sameynaa 50% ya. Jordan Dental Clinic waa meherad casri ah oo lagaga hirgeliyay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka Durdur Mall. Munaasabadda daafurka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaa maanta aan aad ugu yaad farxad noogu ah inaan ka soo qayb galo furitaanka xaruntan caafimaad ee loogu adeegayo caafimaadka ee magaceedana loo bixiyey Jordan Dental Hospital Dental Clinic. Waxaa runtii farsamada iyo dhakhaatiirta iyo qalabka halkan yaallaaba dee waa xanqiyaasaya inay yihiin farsamo ku filan oo adeeg fiican u hufan bixin doonta haddii la ka dhigo. Waana wax aad u wanaagsan, waa caafimaad muhiima, quruxda qofka ay ka qayb qaataan caafimaadka ay ka mid yihiin. Marka waan ugu hambalyeen inaa isbitaalada badan ee ilkaha ee hadda la furay, waan si gaarana waa ugu hambalyeeninaa dhakhaatiirta iyo aqoonyahanka halkan maalgeliyey ee doonaya inay ugu adeegaan Jordan Dental Clinic. Marka waxaan leenahay mabruuk idinkana, waa idin hambalyeeninaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweyneynaa daahfurka aynu u samaynayno xaruntan caafimaad ee Jordan Dental Clinic oo bixin doonta adeega ilkaha oo runtii aad mooddo muddooyinkii dambe imika in clinics ama xarumo caafimaad oo adeega ilkaha bixinaya inay ku soo badanayaan dalka, runtii aadna loogu baahan yahay. Adeega ilkuhu wuxuu ka mid yahay adeegyada caafimaadka ee advancedka ama horumarsan. Waa adeegyadii aynu dibadaha u doonan jirnay ee dadka lacaguhu kaga bixi jireen. Marka adeegyada in dadka loo soo dhaweeyo oo dalkii laga sameeyo oo dadkeennii waxbartay dhakhaatiirtaha ay dib uga yegleelaan xarumahan oo kale, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wasaaradda caafimaad ahaan. Aniga waa Dr. Mubaarak Xasan, waxaan ka soo baxay dalka Jordan sida ka muuqata xaruntan magacaabo bixiyey. Waxaan qaban doonaa serviceka ay qabtaan qoliyaha caafimaadka ilkuhu. Intaa waxaan ku darayaa uun waxaan u qabananaa si daacada oo mukhlisnimo waan u qabananaa moogta. Waxaan kaloo raacinayaa meeshan waxay u adeegaysaa bulshada oo dhan u adeegaysaa. Waxay ku taallaa meel mool ah, laakiin se cid kasta oo meesha timaada waa lagu adeegayaa. Intaa waxaan raacinayaa bishii waxaan soo dhaweeyay Ramadaan waxaan sameynaa diskoob, waxaan sameynaa 50% ya. Waana bishaaro aan u sheeganay bulshada, insha Allah soo dhawaada. Maadaama aanay ka soo qayb galayaashii horeeyay xarikaa shirka xafladan, waxaana noqon doonaa qofkii horeeyay adeeg loo fulin doono. Walaalkeena waan hambalyeynayaa, isaga iyo ganacsigiisaba waan soo dhaweynayaa, maadaama uu ka mid yahay dhalinyarada halloorka ah ee gobolka kusoo kordhiyey caasimadda Hargeysa ganacsiga. Waanan hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaan fariin u diray dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa inay meheradana la soo dhaweeyaan inay ka soo qayb galaan inay adeeg hufan ka heli doonaan iyo soo dhaweyn. Maanta waxaan ka soo qayb galay xarunta Jordan Dental Clinic oo furay Dr. Mubaarak Xasan Cabdi. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ama aan ugu hambalyeynayaa dhammaan reer Hargeysa inay nasiib u heleen in uu xarun uga furo Dr. Mubaarak. Waxaan garanayaa anigoo aan maxaan ku dhahay qosolka igu yariyo sida hablaha marka qaar saay dhacda inuu doktorku ii shaqeeyay oo aan la kulmay. Imikana aan saa u qosolayo ilkaygu ay ka caadi yihiin dhalo. Waxaan leeyahay dhammaan reer Hargeysa cid kastoo ilkaha ka cabanaysa ku soo dhawaada, waa fursad hesheen ka faa'iidaysta. Waxaan uga mahadnaqayaa Dr. Mubaarak oo meherad cusub ka furtay magaalada Hargeysa oo la magac baxday Jordan Dental Clinic.
دكتور مبارك وحوها دكتور المدبدا كحنا أديجدا عافمات دنع إلكا عردك المدبدا كحنا وتيدي شيء أديك وناجي شدرتي أي نقطة مدى أنا أدو كحنا مركب مهرد أدو كبهنا وبشدو أدو كبهناي وحلي هي مع ميش كسر دوادة أنا كنا مسر دوينينا إن شاء الله وحنرجعين يا هنا نقطة مهردي إن برواقودة إن شاء الله بسكون نوبة الله سمين يا رمضان تا دنيا ردوها وقعتو جوردان دنتال كلينيك حمسة حيد وركلان تافكو سومالي جي سي بي تي في هرجيزة